maanta waxaan u soo baxay inaan dhiigga u shubo iyadoo waa ciidanka yagii inaan taageerno oo naf iyo maalba ku taageerno oo dhiigga u shubno oo dhaawacooda garanaysa ka qayb qaadano aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Iyadoo maalmihii loosoo dhaafay haba u dambaysa shalay degmada Feerfeer agagaarkeeda uu dagaal adag ku dhex maray ciidamada la yuu booliska iyo ururka Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, ayaanu wax ka weydiinay shacabka ku nool magaalada Jigjiga, waxayna taageero isku mid ah u muujiyeen ciidamada la yuu booliska. Geesta kale iyagoo si adag uga soo horjeedsaday ururka Al-Shabaab, waxayna ku tilmaameen inay khalkhal nabadgelyo ay ku wadaan kuna soo duuleen dowlad deegaanka Soomaalida hal dhinacna looga soo wada jeedsado sidii looga hortegi lahaa ururka Al-Shabaab. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii: inshaallah walaal magacayga ubax baa la yidhaahdaa, waxaan jeclahay inaan ka guulaysano cadowgayaga naga soo weeraray, inshaallah gacan bir baan iskaga qabannaa, ciidankayagana hiili hoob wadan garab taagannahay. Maanta waxaan u soo baxay inaan dhiigga u shubo, laakiin way suurtageli weyday. Inshaallah saacadan baan u shubi doonaa. Marka ciidankayaga waxaan leeyahay guuli gobonimadii rajaynaya. Al-Shabaab kulay nabadda iyo horumarka iyo dee maashaalaadan ku jirnay ka xun tahay. Waxaan rajaynayaa cumri degdeg inuu Ilaahay ku ridaayada ee dib inooga cediya. Ciidankayagana waan ku kalsoonahay, weliba gaar ahaan iyo booliska aad baan ugu kalsoonahay. Walaal, magacayga waa Maxamuud Yuusuf Geelle. Ciidanka iyo booliska argagixisada inkaarta qabee dadka shacabka barakicinaya oo dhibaateynaya oo gebigoodaba inay wax dilaan oo wax dhacaan oo wax barakiciyaan mooyaan wax kaleba noloshoodu ahayn ciidanka ka hortegay aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Ciidanku waa ciidanka yagii inaan taageerno oo naf iyo maalba ku taageerno oo dhiigga u shubno oo dhaawacooda garanaysa ka qayb qaadano aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa boqolkiiba boqol. Hadee waa dadka inay baabi'iyaan oo dadka dhibaato garanaysa qax iyo magaranaysa halaag u horseedaan booyo rabitaankooda wax kaleba kama shaqeeya. Qof naftiisa raba inuu gubo oo cadaab ku rido oo dab ku rido weeyeen Al-Shabaab wax kale maaha. Inta aad u haysaan kaalinta shacabka deegaanka, aad u haysaan kaalin muhiima weeye ku dhiirada, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa arrintaas, aad ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leedahay ciidankeena magacayga horta Yusra Axmed Maxamed, waxaan ku dhiirigelinayaa had iyo jeer uu joognaa ciidankeena inaa garabkeena dhiiggeena u shubno, dabadeedna waxaan u rajeynaa guul insha allah. Horta magacaygaana ku bilaabaya, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Shaafic Xuseen. Dagaalkan waan taageersanay ciidanka deegaanka gaarka, guusha ay soo hooyeen waa guul aan aad ugu farxnay. Mataqaanaa ciidankan waa ciidan wax kasto caadu kasta oo ka hor yimaada iska dhicin kara, mar walba iyo xilli kasta waxaan la garab taagannahay hiil iyo taageero. Xukuumadduna si fiican bay imika u garab taagan tahay, ciidankuna waa moraal. Moraal hadduu qof helana dee wax walba qaban karaya. Shabaab kulli waxaan u malaynayaa inayna ahayn Al-Shabaab keliya oo kulli wax lasoo diro inay yihiin baan anu filayaa. Waxaanu arkaa maaragtay ka qarxayo xuduudka dagaalo, maaragtay waxaa weyn edab darraa oo daandaansi oo maaragtay soo qaaday Al-Shabaab. Waxaan leeyahay shacabka deegaanka maaragtay waxaa weyn xisbiyada mucaaradka, dhalinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan si guud ahaan loo taageera ayaan leeyahay ciidanka. Maaragtay waxaa weyn difaaca ku jira maaragtay wuxuu yahay walaal, waxaa weyn maaragtay waddankan aan jaarkan ahay Soomaaliya ayaa dhibaatada adag taabay ku hayaan, marka kaa ay halkaa ku hayaan ku lamida innagana inay noo geystaan ayay rabaan. Marka shacabkan waa shacab maaragtay waxaa weyn nabadgelyada jecel, isku duubnida jecel. Marka waxaan leeyahay shacabku maaragtay ciidanka la shaqeeyaan, kuwa goobaha dagaaladu ka socdaan jooga ee maaragtay xoogaha siin kara ciidanka, iyo kuwa maaragtay taageerada kale la garab istaagi kara ciidanka. Cid walba wuxuu maaragtay ay awoodo ha la garab istaagta ayaan leeyahay hanti. Ciidanka waxaan leeyahay maaragtay waxaa weyn haliyayaatiin nafta noo huray, maaragtay awalna waa u huri jirteen, iminkana maaragtay waad noo hurteen. Waxaan leeyahay maaragtay waxaa weyn hambali ayaadan leeyahay maaragtay guulaha aad gaadheen iyo kuwa kale maaragtay idin rajaynayaba. Marka waxaan leeyahay ciidanka maaragtay moraalku dagaalama shacabkiinoo idin garab taagan, maaragtay xukuumaddiinii maaragtay iyo guud ahaan shacabka deegaanka idin garab taagan. Iyagana waxaan leeyahay maaragtay insha allah guul baan idin rajaynaya. Cadowga maaragtay nagu soo duulay, maaragtay awalna way naga difaaci jirteen, haddana maaragtay inaad naga difaacdaan baan rajaynaynaa. Marka waxaan leeyahay ciidanka hambaliyo hambaliyo, bogaadin bay iyagu mudan yihiin, shacabkuna maaragtay iyo xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka dhammaan iyaga waxaan leeyahay garab istaagaan ciidanka. Heeliyo xog iyo maal wixii maaragtay lala garab istaagi kara lala garab istaagayaan leh. Unaha
magacayga waxaa ladhaha khadar faarax maxamed kasoo jeeda gobolka shabeelle waxaa alxamdulilah dagaalkan ka dhacay xaggan gobolka afdheer waxay sheegaynaa inay ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka soomaalida ay si dhaqsa intii lagu soo weeraray isla xilligiiba ay la gacan sarreeyeen ayagii marka waxaa alxamdulilah dee ciidan iyo waxaan haysanaa ciidan gaara iyo shacabka dowladda deegaanka soomaalida oo isku duuban marka mar daa'ina waxaan ku bogaadinayaa shacabka dowladda deegaanka soomaalida inay hiil iyo hooba la garab taagnaadaan ciidankooda gaarka ah inay hiil iyo hooba la garab taagnaadaan ciidanka gaarka maxaa yeelay dee habeen iyo maalin bay innagii noo soo jeedaan oo ay cadowgu iyo nafteenniba ay u hurayaan marka waxaan sheegayaa dhammaan shacabka dowladda deegaanka soomaalida ku nool inay boqolkiiba boqol ahaadaan kuwa garab istaagan iyo kuwa mardaa'ina maskaxdooda ku jirto ciidanka gaarka kuwa xasuuso waxaan ahay mustafa deeq wararka laanta afka soomaaliga c b a magaalada jigjiga